جنرال محمودي وفد جيسا يكسو على وزارة قاشان ديكا دلك ولالان هاي قدر تلياشا إذا ماذا حوق دلك الصوماليات قدهان وعن أقوم هذا إلنا يا أمير الدولة عن ولالان هاي قدر الشيخ تميم بن حمد التاني يا حكومة ديسا dadaalka ay nagu taageerayaan sidii aynu sharafti aanu ku lahayn caalamka u soo heshan laheen sida dhaqsiyaha badan taas aanu heneeda tahay inay maanta ay nagu taageereen ee qalab oo ciidan oo baahidiisana ay maanta ayna haysay una baahnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahiisa kala duwan runti waxay tahay taariikh lam ilaabana ee qolubteenna aysan ka tirmaynin insha allahu tacaala waxaana filaynaa ama rajaynaynaa aan ka rajaynayna dalka walaalahan haye qadar in taageerada maanta ay muujiyeen ay sii wadaan si annaga aan u gaari laheen hadafkeenna oo ah in sharafkii karaamadii ummadda soomaaliyeed ay lahaan jirtay ku soo laabato gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed tanna waxay daliil ka tahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taasoo hadafka uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan ali khayre oo runtii dadaal badan ku bixinayaan in sharafkii iyo karaamadii uu soo laabto ee dibna loo dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay astaan u tahay soo laabashada ee sharafkii iyo karaamadii xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ku mashquulsaneen inaan tababaro aan siino ciidanka waxyaabaha naga maqnaa waxaa qayb ka ah qalabkooda tanna waxay tahay bilow fiican ee runtii aan dhihi karno ee astaantii ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa dib u soo laabanaysa.